adduunyadu waa imtixaan waa dhibaato iyo murugo badan tahay dadku isku si uma soo wajahdo waxayna qof walba ku qaabishaa wajigooniya dadka qaar baa farxad iyo reenreen ku qaata waqtigooda inta badan halka kuwa badan la ila nool yihiin murugo ciil ur ku taalo iyo aro aan dhamaad lahayn qisadan waa qiso dhab ah oo ka dhacday soomaaliya gaar ahaan gobolka bay ee degmadiisa bardaale waa qiso xanuun badan oo aan uga magac daray ilaan jecelku waa loo dhinta haddaba dhegaystayaal si fiican u dhuuxa qisadan xanuunka badan iyo sida ay wax u dhaceen aadan yare waxa uu ka mid ahaa ardayda wax ka barata dugsiga amuurta ee degmada bardaale waxaana maalin maalimaha ka mid a uu bartay gabar lagu magacaabo hawlul oo iyaduna ka mid ahayd gabdhaha wax ka barta dugsigaasi islamarkaana dhigataa fasalka ama galaaska aadan yare u dhigto hawlul iyo aadan yare barashadooda kadib waxaa ka dhex abuurmay jecel haddhaaf ah oo midba midka kale u qaado ilaa iyo dhammaan laga ogaado iskuulka macallimiintana ay ka warhelaan xanta jecelka lamaanahan waxaana ay noqdeen kuwa iyagu si gooni a isku tixgeliya mar kastana wada jecel ay wakhtigooda iskula qaataan waxaana aashaqa midba midka kale u qaaday uu gaaray in haddii aysan isla joogin ay iska maqlaan taleefoonka nin adduunyo joogow maxaa aragti ku laaban aadan yare iyo hawluul waxay noqdeen laba aad isu jecel oo aan kala maarmin wakhti kasta waa isu imaan jireen waxayna ka sheekaysan jireen mustaqbalkooda waxaana midba midka kale u ballan qaaday in noloshii isaga la wadaagi doono xaafadihii magaalada ayaa bilaabay xan aad u badan oo ay ku sheegayaan in labadan jecel uu ka dhexeeyo aadan yare ayaa la soo baxay dabeecad ka duwan tii lagu yaqaanay waxaana uu joojiyey la sheekaysiga dhalinta magaalada dheesha kubadda cagta iyo daawashada filimada uu wacan ku ahaa bulshada magaalada ayaa waxay bilaabeen inay su'aalo iska weydiiyaan waxa ka dhexeeya labadan arday dadka qaar ka mid a waxay bilaabeen inay kala fogeeyaan lamaanahan isdoortay ellen jecel haasid ma waaye gabdhaha ku nool degmada birdaale qaar ka mid a ayaa waxay bilaabeen inay gabadhii hawlul ahayd ay uga sheekeeyaan sheekooyin khiyaaliya taasoo ay ku doonayaan inay kala fogeeyaan lamaanahan isdoortay hase ahaatee hawlul ayaa ahayd gabar ilaahay aqli ku manaystay mana qaadin jirin hadallada ay uga sheekeeyaan gabdhaha saaxiibadeeda ah xataa waxaa dhacday inay ku kala go'aan qaar ka mid a gabdhaha saaxiibadeeda sheekooyinkaas daraaddooda waxaana mar walba is-xasuusin jireen inay leeyihiin adow lidku ah xiriirka wanaagsan ee labadood u dhexeeya jecelkooda maalinba maalintii ka dambaysa way sii xoogaysanayay xeer wuxuu gaaray inay iskaga baxaan halkii jecelkooda uu ka abuurmay halkaasi oo ahayd iskuulka amuurta gabadhii hawluul ahayd ayaa gashay nolol ka duwan tii hore jecelkii ayaa ka tanbadiyey waxayna la soo baxday dabeecad gooniya oo ay ka mid tahay cunuyari hurdo la'aan taas oo reerkoodii su'aalo badan ay iska weydiiyeen waxaana reerkooda ay ku wareereen xanuunka gabadhooda uu hayo waxa uu yahay reerka hawlul ayaa horey waxa u maqli jireen in gabadhoodii uu jecel hayo welibana ay jeceshahay wiilka aadan yare ah laakiinse waxay u haysteen waxa waxba kama jiraan ah jecelka ay dhisayeen hawlul iyo aadan waxaa qayb weyn ka qaadan jiray wiil ay aad iskugu fiicnaayeen aadan yare oo ku magac dheeraa butay waxaana maalin maalimaha ka mid a uu butay kula taliyay saaxiibkiisa aadan yare inuu doonto gabadha hawlula taladaasi saaxiibkiisa u soo jeediyey waa uu ku qanacay waxa uuna soo aaday gacalisadiisa hawlula si arrintaasi ugu sheego waxaana uu u sheegay in geedkii jecelka oo muddada badan ay waraabinayeen uu koray laamo ubax lena soo bixiyey socdaalkiisana uu ku qotomo sidii ay ku cuni lahaayeen midhaha geedkan uu soo saari doono hawlula ayaa ku faraxday arrintii waayna ka agbashay waxayna qalanka ku wada duugeen inay isoo doontaan farxad dhonkasho eegmo jecel ayay ku kala tageen aadan yare iyo hawlula aadan ayaa arrintii ku wargeliyey reerkooda laakiinse kuma taageerin arrintaasi aadan ayaa bilaabay welwel walbahaar iyo oohin fara badan oo beddeshay muuqaalkiisa mana helin aadan cid ka tirta ilmada haddii laga reebo gacalisadiisa oo mar walba ku qancin jirtay in isaga mooye cid kale nolosha la wadaagi doonin maalin maalimaha ka mid a aadan ayaa go'aansaday inuu aado xagga iyo ethoobiya halkaasi oo ay deganaayeen adeeradiisa
كروني كبشال ما أقن كتيقا دانكو قروات سخاية كابتي مكوة ديك حمان قيري يا كروني كبشال ما أقن كتيقا دانكو قروات سخاية أرنت سفر كيسا أيا وحا أوبان لغي ساحب كيسا بوتي ولي باكو قصبي إنو كوار جليو قبادي حاولو لهات aadan ayaa safarkiisa guda galay isagoo gacalisadiisa ku wargelin hadii laga reebo u bandhigida safarkiisa saaxiibkiisa butay hawlul ayaa weeyday gacaliyaheeda aadan yare oo ahaa nurka kaliya ay wax ku aragto iyo midka kaliya ay adduunka ka weheshato wareer iyo walbahaar ayaa la soo darasay oo hin ayaa hindheeda la casaadeen maalin maalmaha ka mid ah gabadhii hawlul ahayd waxa uu yimid butay oo ahaa ninka inta badan ka soo qayb qaatay xiriirka labadan qof fariintana looga reebay markii ay maqashay inuu aaday Ethiopia ayaa oohin mooyo wax kaleba lagu waayay gabadhii hawluulaheed waxaa bilaabmay cidlo labaduba ay dareemayeen iyo nolol ka duwantii hore aadan ayaa soo wacay habeen habeenada ka mid ah hawluul oo markaasi qalbiga ku haysay isaga aadna u murgoysan lambar ka duwan kii hore ugu soo wici jiray ayuu ku soo wacay iyaduna ma buweydin su'aal ah halow yaa weeye laakiin waxay hadal ku bilowday halow aadan cadde halkeed ii joogtaa markaasuu ku yiri macan maxaad ku ogaatay inaan anigu ahay qofku ku soo wacay kaftan iyo sheeko dheer kadib waxay gabadhii hawo ahayd ay ku qasabtay aadan inuu soo noqdo uu soo raasido taasoo aadan uu ku qancay aadan ayaa ku soo laabtay degmada bardaale waxaana uu go'aansaday inuu raasido gabadhii hawluud ahayd waxaan arintii u bandhigay qaar ka mid ah adeeradiisa maadaama aabihiis halkaasi ku sugnayn waxaana durba adeeradiisa isku raaceen sidii ay ku aadi lahaayeen reerka hawlula ayna reerkood uga bandhigi lahaayeen inay doonayaan gabadhaasi adeeradii ayaa waxay aadeen gurigii hawlula reerkoodii waxayna u bandhigeen arintii balse waxaa loo sheegay in gabadhii mar hore la soo doontay lana siiyay qofkii soo doontay aadan yara adeeradiisi ayaa iska soo laabtay iyagoo tala gacan ku hayn waxayna ugu imaadeen hotel ka mid ah hoteelada ku yaala degmada Bardaale waxayna u sheegeen in gabadhii la soo doontay oo qofkii soo doontayna la siiyay aadan ayaa arrintii fajacayay yaab la noqotay wuxuuna wacay gabadhii hawlul ahayd waxaana u sheegay arrintii hawlula ayaa hadal laga waayay oo hin mooye jawigii ayaa isbedelay farxaddii ay wada haysteen ayaa waxay u beddeleen murugo aadan ayaa hadal ka soo bixi waayay mar labaad ayuu ku noqday adeeradiisa adeeradiisa ayaa waxay ugu jawaabeen kelmad ah waad waalan tahay quraan saar ayaad u baahan tahay walwal iyo walbahaar badan kadib hawlul reerkoodii waxay ogaadeen in wiilka aadan yara ah iyo gabadhan uu xiriir jecel uu ka dhexeeyo si arrintaas loo soo gebagabeeyo waxay ku qasbeen in ninkii si degdeg ah u soo orooso maalin maalmaha ka mid a ninkii la siiyey hawlula ayaa si dhaqsi leh u soo oroosay gabadhii hawlul ahayd iyadoo aan ogoleyn ayaa agal la geeyey maalin maalmaha ka mid a ayaa aadan wuxuu ka warhelay in gabadhii la oroosay aadan ayaa geeri ku sigtay 10 maalin oo xanuun ah oo uu jiifay gurigii hooyadiisa wuxuu go'aansaday inuu iskaga soo tago degmada Bardaale aadan ayaa waxaa hadda ku nool yahay magaalada Garowe caasimadda dowladda Puntland dhegaystow haddii aad xanuun dareentay ogsoonow inaad tahay qof bani aadana rabbi haggiisana u noqo qofka aad jeceshahayna had iyo jeer qadari oo ballantana adke barnaamijkan waxaa idin soo diyaariyey anigoo Siraaj Sheysaaq ah oo ku sugan magaalada Garowe caasimadda dowladda Puntland ugu dambeyntii anigoo ku hadlaya afka dhalinyarada Soomaaliyeed meel walba ay joogaan waxaan waalidiinta Soomaaliyeed aan ka codsanayaa inay tixgeliyaan jecelka aruurtooda ay sameynayaan taasoo inta badan dhalinyarada caqabada ay soo wajahdo ay tahay dhanka waalidka amaana Allah Na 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 na